magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah kaga furmay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaran ee 2020-2021. Shirkan waxaa ka qayb galaya taliyaasha ciidamada booliska maamul goboleedyada dalka, saraakiil ka socota ciidamada booliska soomaaliyeed, sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, qaramada midoobe, NISA, SNA. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan sidii dalkan ay kaga dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi xasiloon. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 15-ka bishan. Shirkan waxaa looga hadlayaa oo islamarkaana diiradda loogu saarayaa sidii waddankan ay uga dhici lahayd doorasho si cadaalada ku dhacda, islamarkaana amnigeeda uu sugan yahay. Shirkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay, islamarkaana warbaahinta u faahfaahiyay afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudisho, isagoo faahfaahin ka siiyay warbaahinta waxyaabaha hordhaca ah ee shirkan looga hadlay. 13 December 2020 maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyaasha iyo taliye xigeenada ee booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubna ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 bari, 2 cisho soo socotaya maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-2021. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu kusoo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-2021. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yiraahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM Police iyo Military, dowladaha saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dowliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FET, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen, waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo u diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargarowo loona qabto si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa. Oo maasantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu haboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS.